موبايل لويديان ومالين يلا قول هذا يتحرس كم قرنية كرسي قد مو فردي أي مكان سنة قد مو قرري يدير كده علينا سعيد أي سنة لاندر سود هو ينادر دارشة كورن عقد كعشة دك بند كعشة سيدي الله صفاف ميرادين قوبا لحدنا قوبا هم حد وركاي سود هو ينادر إن وندو هاي دمانتين إن والي سلام يا إن ساكو حان كقب ها شعب كي قد يتعرض بوده اللي بعاني جوه السعودية مدخلنا قرنك مشاهد النوم يعني محمد كاحن لبدا عرض كومية عين سوسية ديك مدى أنك عدين يرنتي دورشن سبي عم بيقول العضي أمني حان إيا ندام حانبا شعب كوسي ندام لأي قدتين مقرن سواجب قودي أي قعدين إيا دمان ديك مدى أنك عدين أولها قوب اسكو دردوا ووح بدا اسكو جيرين dadku waxay u badnaayeen inay u adeeyeen jeedka ee Musabbiix Cabdi iyo waliba xisbiga kumiya ee goobo xajiray ee dad ay imaadeen oo isku dayeen marka in ay qalalaaska uuraan kuwaas isku dayeen inay iyada safal ugu jiro ka iibsadaan sidoo kale waxa jiray dad taabacsan xisbiga mucaaradka oo goobaha imaaday safka imaaday goobaha lagu codeynayna galay laakiin shacabku way ka soo horjeedsadeen oo waxay sameeyeen marka in ay codkooda ay iska soo saaraan ciidan iyo sidoo karakter een biyo dhacay oo kale xasan shaah een timjire oo kale axmed dagax goobta axmed dagax isla degmada dhixilaatan fujuurig dacalliba ku kala mid ah laandida wada hadan ku jiwaan da wan daawaday taadaasha laandida hadan ku jiwaan daawaday xisbiga kulmiye ku jiwaan wan daawaday xasan imika xildhibaankaas labada xildhibaan oo kale oo lagu qeylinay laakiin waxa halkii maqsalahan wasiirkan maaha wasiirka waxbarashada miya la yiraahdaa odagan toorma miya la yiraahdaa ninkaasi wuxuu joogay eeliya mucaaradku u badanyahay moogtahay haddana si caadi ah buu u codeynayay wax buu qama lahayn maxaa taageerayaasha maxaafidku maxay dadka ugu buuqayaan mucaarad la andreesh aanshi samayd buuqay sora wan maqli wuxuu weydiiyay iyagu waxaa ma maqlaysan hartay ayuu loogu talagalay in furkan laga furo marka codkana tirinayo ayuu furka ka furo waana qalad weyn oo shacabka ka gal commission waxa rajaynaya inay ka falceliyaan gobolada galbeedka sida looga 2017 waxa u badnaa gobolka oo dalo kale waxa u badnaa mucaaradka hadda waxa la rajaynayaa in muxaafidku ay ugu cod badnaan karaan waana dhici kartaa halka gobolada bariga codad badan xisbiga kulmiya ku waayi karo marka insha Allah goobo marajina muhaafadii mucaaradka doontaa noqotay madaxweynaha soo baxay insha Allah waxaan rajaynaynaa in uu guuleysto madaxweynaha qaranka uu noqdo ee daanagu soo dhawaynaa labada dhinac kulbiki guuleysta laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa qoladaas aan anagu codkayga soo siinay oo ah Musabbiix Cabdi iyo Maxamed Kaahin dalayna xisbiga kumiya labada jeer insha Allah ahliyad ma yahay qodob la raaxay marti codkayga soo dhiibatay si nabadgelyo ku soo dhiibatay ama haddii in kasta guul ku rajaynayn dewa أدنى مرتي وات واحد واجبات كبيرة سوق جدتي مركا وارسعيد وحوينا قد لو بايسا إذا أنت تقول بها كورة تشيني يسكا قد آذيات ما ما يقول لك شين ما يقف كل مية مرتي محمد فوق بنتاجم أدنى بوحن إلي لبرا قولة بكي صواب بحارن قوان قرب تاقن بحاجة بني مدى كورتي واقصف هدو صواب حد مدعوني واقصف هدو صواب حد عدك أو كيه لو لكن من كورة تشين مين ما ولي بحق قدر يعانو عادقا كوشيقيا إن أنا هاي ماذا حالكي بقون عود كميشان كوري دانو كوي عاني دي ونسكوكو يموندونا هال كان يمان كوشاطو دور لك لا حق نري جوغا ما يكيق واك باوروي خلاص كيق لما تشيبين كروي آديات لكن واحد مجاهد كالنول مجاهد كالنول محمد كان باي مكوب حسين مجاهد كالنول ها وطان كان رقبا وحصو كشتي وواسبا مغان شاها may waxaan dareensanahay in uu yahay ninka gayaysna insha Allah waqtiga soo socda marka Muuse waa mujaahid laakiin anaga Maxamed Kaahin waa nooga soo caan yahay mujaahidinta kale madama Muuse yahay gudoomiye xisbiga kulmiye isaga magaca aan ku maamulnay
هذه هذا هذه لا خير كل يقول على ما إني بتقولي مويا يعني مكاري ذا وسو واحد كسائم كوا سو سجود وضك كنا بتقولي أنت تكوا هاي سو ما حالته هذه متى سو ميسن دور شو دكتور إني بتقولي أقول لعده كل قف كست دعوت كيس جيبي عدوك إعلان السي لكن وحنو مهم أهدين أكسو حرن تو يدو دقوب كسر لقوا عدين يعني إني بتقولي أكسو حرن تك دبنا نستشهد دقوب كست وا وقعدوا إن شاء الله أكسو حرن دوانو دانو هوست كوست بس أكان غلبه ورني نوع بات ورني الشق ناس صاحبنا بيسوي تدرشض وحوي سؤال سمال نوع شعب كحوي عضين يسبي أورور مدحويني سدوك رعي محل وقت بام سوا صدق وحويا سمال لندرشيك وحود عي أورور رأي حسبيه رأوتش أي وقت كدا صدق حسبيه رأوتش ده تنا أورور النقدين إما كوقت كان حاضر كوا أورور oo wax la mid yihiin kuwa kale cusub ee imika la dooranayo kale marka waa 10 urur ee ururadu marka kuwan maanta saddexdan u tartamaya madaxweynaha marka lagu daraxta waa 10 urur marka laba codayn ma aha xisbi ururadii waa isku mid uno waa ururadii iyo madaxweynihii baa la kala dooranaya marka waa laba doorasho midna wax la dooranaya ee madaxweynaha oo saddexdan nin baa la kala dooranaya منه وحلا دورني يحصدح ذا حسبي توانك حسبي وعلى كلا دورني كوي نقول لا حسبي قرني سوق سنة قدم بعدي بدي كذي هاي دورشة الجليلة مركا أنكر عليه والله بد دورشة الجليلة يا سمالن مدوا أورورها أو طبعا حسبي بقى كتر تمايا أي كم دي حسبي جاي من كم دحوينها يو كا وضني عرو يو كا فيصل علي ورابع دمانتود وحلا تمايا كوي كلا يا حسبا تطبق له يصدح ذي هرة وطبعاً أورور باترتمية طبعاً كأورور وحلت يصدح مشرح مدحوينة وأهم مصبيحي عبد الرحمن عرو يفيسر على الورابي مركا قف مركو عضين إيوه لبا ورقضات بالسين إياه لبا دا ورقضات عقوك القرية منا وحوقو عضين إياه وحوقو عضين إياه مدحوينها ودون يساقو منا وحوقو عضين إياه أوروركا ودون إياه إنو النقضو حسبي سنة كدب مركا والله هذا طور شو أنا اللي بور هو كريدي بيكون كدرش وان شاء الله إن دمان محاولة تذكر أنت هسلو عن فانس إن أي فانت أنت محمد سودو قدم محمد ولا المغلسة واكو مغلا ولا سود حد ده ودي كيتشوك تحقيق صعب هذا يسي قال تحسس ليه اللي وها وحن شو جابور ما وسعودي إن شاء الله تعالى عن سعودي وطني يورك برواقه لباسن سعودي goobtan joogayna 188 wadani bay codeynayeen saf kastan ku jirnay ama 10 qof ama 20 qof marka aad weydiiso su'aalo raadiyo odaynsa wada wadani bay ayna qof mooran in mar kulmiyanahay marka aad magaalada Boor meesha wax rajaynaya inay 188 wadani ay dad badan oo la hadlay goob badan oo la hadlay waxa sheegay saas leeyo marka hal qof marka wala diiday codkaas inuu khasaaro ma waran ma feesan ku dhaaw codkaas oo khasaaro ka dhigayna marka waxa weeyji goob kale yana u badan magaalada Boor ma shan kun oo odayaalaan oo iskool shaqal joogar leeyahay ma xafada shaqal joogar xafadaasina safafkii ma talo jiray ina saaxiibano ka soo odayay oo hadii la soo hadlay waxa uu wariyay 184 kun oo aad ishaanta kun odayaan ama 4 kun odayaan aduun inta ugu badan waxaan ku soo rinnay wadani marka ururkeena waxa uu horeeyay magaalada waa ilaa ayaka iyo barwaaqo saddexada qoto kulmiye wax urur ugu codeynayay magaalada Boor marti ma jirto inta baan ogahay 198 lukii kala marka la hadlay ganda wax dii sheegta ka hami ku horeya xisbiyada wadan iyo kulmiye kale ka ha urur marka noqoto waa ilaa iyo ka ba tirsanay gobolka magaalada Boor ma gaar ahaan gobolka oo nabaad in uu koraya wadan iyo kulmiye marka insha Allah si fiican socotaa in ka dadka badanka meelii qaar oo badan soo ba dhameystirnay dadkii macal qadayna dadku ku noqdaan oo deeqar badan isku hurdaa dhex ka tanay islaayeen galta codayn san ama dhul baad dad badan isan ma suganayn ki inta kale dadka 198 ay soo codeeyeen intii saaka tagtay marka alxamdulillaah insha Allah rajayna in gobolkan awdo codka ugu badan awr mar walba wadan gobolka ku xoogana laakiin hadda farqigan doonaa in ka dhigno meelaha 60 kun u dheeraado marka maxay isbedelay amigu dambeeyay waxa la qoodo kulmiye xoogay gobolka saareen isbedelka muxuu markii hore amaanay waxba aan jilno aan iska lahayn say isbedel baa ku dhacay wallahi amigu dambeeyay wallahi waxa hadda waxa ka social media waxna waa fact xaqiiq weeyaan in dad badan oo asxaab ahayno ololaha kulmiye wada jiray oo aad u kulmiye wada jiray maatada markaan isku wadaaynaa in walba sawirkiisa aan aragnay oo wadani codayay hilaa
كوره فضيل اكو ميان عوداني وانا مصبح ما انا دوران كاري قيم كي او صداح يلطان مصدرتي مركا وحي صوبحي وحاسبا وحاسكا هيدو وح العقدة كلو سو صار ايو نادر عدير كابا صرحاني كاري العرر مو ياني وحبا والله يقول اقول بي ساليني دون ايين يقا اقبا نحنا كم يحب ورنا يان بابا كي قول كالا يان وداني قول كونا قبضان ايلا كيف فرقيقان يرين نابي لي انو نار اطبضان نقبضي مركا دورمي دورمي اوضل وحكا دعاي ماها دورشي وافتبا كان علي قيم كلا قيم كلا وقادم والله والله وصدا وايو قف قد كو قد كميا حذارك سوداني عوداني وصدي كميا مي بودي انا وداني عوداني اضي روين وحن قرانيا ان عرتي سوداني كميا يهيما ساكا سلفر النوتيل هالدور وصو عوداني بولي اضيرو يد اضي سو اذا نكا عيران عوداني بولي الهي دي انا هورتي سنادو بلان كيو فيو وايانا كوحا ولي وصو كان اضيرو مدحن كنحيك ساتي سكور انتين وساتي بيو قبانيا من كاتر كسكو كينيا ايرو ودادا بورا ميو جبوت ما سحايا كاسر عوداني بولان مركاتد كو markii waaq cala yimid wala soo bedelay marka wadarkiis aad xamid oo saf ku jiro kalbo qof weydiinay yaa tahay yaa tahay yaa tahay dadka wadale yihiin in isheg wadani maana wuliba goobaha saas uu weeyay aad xamid oo xanuun ku kalsoonayay goobadan wareegay oo goobaha isla kumiya ku yara badan taa uu duul tagay uu leeyahay war wadani wadaa dadkii musabixii inoo ninkii saasay saasameey marka insha Allah aduu waxna aaminsanahay magaalada Boorama taa ku badan Boorama yalla waxa boqol kun inta kale wax ila hareeraha marka dadka badan ka buuramana imika doorashoon kii ka duwan yihiin oo tii hore kale 80 kun baa odaysay dadka badan ma odayaan iyo qarashaysi qaras ka seexanayaan qor hadhu baa odayaan suuliinka aajisayaan badanka dadka inkoo way gelinna facebook oo kala hadlayna leena dadku warda codku inuu bataan doonaa ila 400 kun odaysay dadku waa inay goobaha tagaan inkoo ka insha Allah waxa wadnaa way gelinta san wadnaa dad badan oo imika facebook oo wax sheegay xaga kale ciladaha iyo waxaasna subaxii hore marba maqliye gooba qaar kood ba ilaa qof sabiix ku timiyo xayal nacaas marka xagga si waa wal xaliib yidmiya ha ilaa wax jira marba ruux jira indhuu aad ku shaqeyn waayo aad ka dhaafaysa iska lugonayo buugal weeyo marba inuu ku shaqeyn waayo gooba qaar marka laakiin aniga tan galay 1 minute markuu madaxa kuxeenkii Cabdiraxmaan Seyid uu soo galay baan raacay marba wada odaynay 1 minute baan ku soo codayay indhaha dadka laga walaaba laba indhuu soo baxeen lambarkii baa la yiri 22 keeg suulkan saaray hal 1 minute baan ku soo codayay si la noqdo jooti waas badan mid jir wuxuu hadlay runtii waa gool iyo gabadhnimo anagu wax weeyaan isbedelkaannu runtii dimaartay badan Saciid oo inaad aan weydiyo walaal raalad qiyoola xagga indhaha miyay wada wuxuu hawada oo kay meeshada uu kacdayso indhuhu dadku way wada shaqeynayeen mise qaar ba manu waa lagu weegi wallahi indhuhu in goobtaas aan ku wada indhuhu si fiican u shaqeynayeen laakiin in ma saaxibno soo codayay wuxuu guulinay markii indhaha la weegay indhihi ay soo yar bixi waayeen cilad waxa ku timid nimanka duu fadhiyo kombiyuutarka ayaa waxa ay laawayaan marmar boqolal banaad oo baasuuriyay waxa ku xidhan kombiyuutaradani dadkan ay wax u daadan toobaran oo wax yar oo muddo goob la toobaray dadkan inta marka kombiyuutarka ka raadinay soo kacay kombiyuutarka waqti qaadanaysa taas marmar yarkeena si cilad oo ay qofkii ninkii duu fadhiyo indhaha ku qabanay waan isku eegay laptopki iyo indhihi waan soo baxdaa guudayshaadu taas marmar aqabad jira marka hadduu qofku degdeg ku soo dhex waayo inaan saaxiibannoon isla joogni waska dhaafay videos kaga buug ma laygeeyay buu waxba indhay kuma soo cadeeyay buu la indha ku soo cadeeyay markani arinta isha imi kaadigu markii hadda isha laga qaaday waan fahamsanay arinta ah inay fudaydinayso nambarkaaga iyo magacaaga inay helaan marka isha aad saarto computerka ma waxa ka soo baxaya sawirkaaga iyo nambarkaaga saasi ku fudud dhimiya yow arugu marka isha saari computerkiisa ugu jiraan ma arkayo waxa ay sheegeen soo baxay iyo wuxuu ka arkayaa tan ma arkayo laakiin marka isha saaro waa okay gabadhu ay jirku waa number 20 ee magaciisu xagga uga baad markii rada oo tooni baa laga baaray halkii baa magacay ku soo baxay waxaan maleeyay markaa inuu ka soo baxayo in information keygu yodan yo number kan ka codeynay oray maxamed oo maada dadka u sheegtay in aad siyaasi tahay ma aragtay siin ma ahay ma aragtay oro ka salaam dadka codaya laga hadlay qofan oo nic looga baahna meeshan waa la dabaaldegayaa waxaan aad ugu codeynay ma sida aad ugu ma aragtay goofare waa nin taariib oo aan reege bilayo maat turki waxa wada codeynayaan erey codeynayaan waa nahli soconayo weey ninka information kan siinay uu ka xuyeeyay magaalada Boorama ka soo hadlay dunida uu ka hadlay ah baa reege bilay bertisi gabilay nin oo Roma haysto u baqay u baxsaday ninkaasi goob ha ariga la faqatay marka insha Allah maxa isugu tuli waxa wada codeynayaan xul shiley mudigayay muqarama beerka qaaday qof goob xul cadaysay 40 saacadood oo cadaysay saacad waraan ku cadaysay saacad marka insha Allah adu anigu ma aragtay nin cadaysay qofno de famish ba mesh ku qaadnaa famish tan sinaysan masii hadii kana no habar habar cadaysan cadaysan inta aad iska dhigay ma baahnaa ma baahnaa aad iyo
dulkiyeen baak ayay kula yihiin ka oo in ibraahin ay raado aad ugu sabacan sareeya ilaa iyo urka barwaaqada dhulka boon aday noqoto aday xarir noqoto aday gorgori noqoto dhulka soo noqon kaaba ku sareeya halka xisbigana wadan kaga sareeyo marka insha Allah ka aad aad gorka u dheeranaya laakiin maxamed oo saaki sawni arkayay muxuu aha ina abiba lagu qayliyo maarkay oo yaayada la hayo maarkay waa siyaasada soo been siyaasada codba la saaray lama leeyahay waa been oo yaayay xafta ku dulligeen waxaan waska askar miisa waxa si aad u qadim ka wada raacdimiya ma aragtay si lacibad raacdo ma aragtay maxay ay wa arkay ma aragtay saaxibka oo meel isagana warfadiyay loo meel ka soo baxay arkay ha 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 ma isbedel kuma raacnay musabbiixin kii ugu dhawaad u jeeliya qadin kale waayay Soomaaliland buuqan xaya oo maxad oday ugu codi weeyay ma aragtay lacab had ugu codi weeyay ma aragtay barwaaqan u codiyay xaban maqlay warniyo qaali barwaaqan wada insha Allah barwaaqo urkana waa naga barwaaqan iskale waa iska aadi waa urur Soomaaliland adu Soomaaliland dad u codaysa jeceshay soo dhiibay meelaha ka qaqlayne karka qaado kaalaha bixinay muwaadin noqon cod ee may aanu hadhow talooyin xisaabinayna anagu hadhow talooyin xisaabinayna waxa ku rusin si waan ognahay ma ogtahay laakiin hadhow talo xisaabta way dambaysa ma aragtay laakiin Muusa hadu soo noqday shaala chance mana sanayno waxa doonaysaan aan ku sameeyne eray mane dadka la walaalinaya insha Allah Soomaaliland dhaqaaq saami may waa ogihin Muusa hadu calooni siine ma aragtay laakiin ku yey ma aragtay doorki hore ma aragtay qaday baa tii Muusa hadu calooni siine laakiin information baan ku qaadanayna adeer idinkeed leey dadka Soomaaliland dhanba welcome qofna qaar kulmiye taageersan oo soo codiyay halkan igu hanbal yabaanadi hadon garanaysaa space dadka Soomaaliland oo qofka cid doona uu qodayo qabiil uu qodayo isbeddel uu qodayo waxna uu qodayo qofna lagu ma xukumayo waxa uu qodayo iyo faaqada siisay gudiisa oo soo si galmayno inagu dalkii sida loo codiyay nabadeeda doorashada uu dhacday sidii dadku u badnaa waxaa seen ka wareysan qofkayna marka inaga daaq dadkiina aad u sii gelgelin goofna waxa aad su'aalo guud qabtid in weydii anaga dadka kale weydii waa caadi soo dhawow laakiin seen arkitaa dadka faaqada dadka bidiki iyo kampaaleerka iyo kampaa inaga daaq muuqda maareeyta adiga waxaan ka weydiinaa ma jirtaa qurbaarad ilaahay wanaag ka amri habar baa qabta wariye wax soo dhaweynaya axmed oo soo dhawow inta tagay laarutin soo dhaw axmed haa ridwaan waan ku saaleynaa ninkaas maxamed maqor oo soo galay su'aal weydiiyo doorashadii awdal ka dhacday xisbigii hilaac horta meesha laga saaray xisbigii hilaac wali iyagu tartamay ku jiraan oo barwaaqo beddelay hawshaas xagee marasay dadkii hilaac la oran jiray maxamed abdi wallahi su'aashaas hilaac magaalada boorama gobolka awdal isaga lambar 1 noqonaya waayo dadku miyo qofka xitaa kulmiyo taageeraya codka kulmiyo siinaya ee jooga awdal codkiisa labaad hilaac u siinaya marka hilaac waa wan kaaba tuya marka codku gobolka awdal saas u dhaxeeyaa ilaa iyo kaaba ku tartamay ilaana inuu in yar ka sareeyo noosan su'aasha ismuu qadii axmed oo samaha taadigna ha mid kan rabaa in raasi war maxamed oo aru waxaan aqaanaa xalayna waxaan la hadlayay nimanka awdal fadhiye xisbigan la yiraahdo kulmiye nimanka madaxdoodu waxay raadaan ilo gobolka awdal magaale anaga dhaqaale iyo tacbi gelinay nimanka mahuhaa bay ka tahay mise waa runtood codka yagaal maxamed oo de walaal maada iyagu awdal leeyihiin abtinimo ka maxaa siyaasiyiinta ay kulli haday leeyihiin waxay muusiki qaban kari lahaayeen inuu xildhibaankii gobolka soo jeeday xiro inuu gaaskii gobolkaas ilaa wax badeeyo intaabay muusiki qaban kari waayeen maanta de dadku iyaga fartooda ku codeynaye in afku ma codeynayaan waxqabad hadii la ilaahdana boorama uga magaalada kaliya muusabiix malaha hal british boodis waxqabadkiisa waxa uu ku Soomaaliland inta uu tabasna halka hayo britishka jaamacadda Cumuud Marow kaliya ayuu ku sheeganayaa marka hadii nin waxba qaban in Soomaaliland oo kala dilay in dadkii iskugu dhawaa qori iskugu dhiibay in 49kii lagu ceshay baanu maanta ka codeynaynaaye waa halkii warsame nacamti waa nacam xuri waa akhlaaqadeena ku jirtaa buuri inaynu muusabbix ka codeyno waa xuquuq akhlaaqadeena buuri marka ma aha inaynu muusanacayna laakiin sharafteena iyo karaamadeena soo ceshaynaa duuleena laakiin maxamed oo su'aal haddii muusa soo baxa maxamed oo lahayn meesha iskaga baxanayo hadaba hadal badana
موسى ما تعيد والبهدي موسى مجهد نوليو يوان لكيبان لا يهيو وصوبح يهي موسى واحد البادي ليانو قرن ماي وحو موسى كسون نغضاي مجرد لكن تدك السومال لا ربعين بالبورتو اي جعي موسى نصون نغضو در خلوك هاتريرو لكن تدك اللي احتعاد لابا جوا شعبا عوضين يا الحمد لله طوحن اذي ادوا امانا اذي اشي شرفت لاي ربرعوها هبرتعلو abar jira dadkan iyada badbaadisay shale buurta iyada ka soo saartay oo shaleyada dadku isku maranay iyada doorashada dirtii dad la qabtay iyadana insha Allah maanta cadeysay tii badbaadada Soomaaliya xukun xeer la saar labada gobol ee Muuse la gariyeen oo awdal iyo tabdheer marka Muuse u tagay in isha goofana oo waxa rabta Muuse inuu soo noqdo anaguna xeebta tagno dhulkayga qoriga qaadana dooraysay oo Soomaaliya ku hadra laakiin Muuse afudud shacab tagay meen Muuse tagay biidi la kariin gool iyo goolna oo aadbaad maasay atawa waru abta adbar deesala qorni horteeg abti waxa la kala abti wanaagsan tama xitaa inanka abtiga loo yahay lagu kala wanaagsan first bench iska soo digdiglay meel bloos oo galo qornay abti hebla waxan ku wadiin marka meel raa awdala arko marka si su'aal aan abti waxa la yidhi meshii gorgor gorgor laga codeynayo horta naga daawata waru gorgor ba sheegtay ma isma cilmi gorgor iyo gorgor way joog iyo gorgor ariyo de gorgor laga codeynayo diga daya waru wallahi gorgorne waa laga codeynayo billahi marishan waa laga codeynayo laga mucdeynayo kulay buray ka codaynaa ku gorgor jiga meen gorgor codaynaa marka gor waahid allee ma neesatay war anagu dadkii baan soo kaxaynaa naasalka ay waxaan la garanay anagu abagaadho oranayna noocdeya Soomaad garan ilaah baan nabadiyay buulan guntidaan joognaa dhinaca kalena gorgor baan joognaa kaayma halka ka haliye fuusiga lander meel ilaahay deegan ma dagdaglan kar ma jeeglan karo walaa garadan walaa u caysaada marka aad reeg yenaan su'aalin موسني خليل لا انك ما حد قايش لكن ساكن بول السعوديه من تمارك واروح والله ما سعوديه اغني مده كلا اني بس والله هاي اغني والله هاي مد بهليي غروجمي وها وخلو وحانا نو غران موسنا وخلنا بدي وخلنا بري بانا غدر وانا كنا بدي ودي قوينيه كعس وسنيه بل يباسي وحي نان غرانين كوي با ولي حليا قار لغرمي مكمد اي دمرتي لهلانو فعر قواها دي وعالي waraha runka Cismaan Turwaayel maadaradaya ee tolkaya aniga lafteedii markaa meesha marisha la yiraahdo wallahi beeran ku leeyahay beenba la haystaan ii billahi waan ninkan u baahan inuu ka shaqeeyo oo imi ka meel hal laga qaramayo maalin walba ka qeylanayo qorriyada shirri aad buu muusayna bari inuu gariijo ma karno baan soo qabtanay shirri aad ma qabilba war waxa shirri aad ay way jiraan cali marka eeg dadkan noocaas aad doonayeen inuu ila hadlo ninkaga laandheera ah ee budlan dhinaceeda jooga ilaa magaalada la yiraahdo gorgor illa meesha la ilaahdo maxay ahayd gaasha mashiishadeeda illa muhullin ayu doonayaa inuu xii sheego war ilaahay ba naga ka haya naga fariisoo dhe marka taa marka laga yimaado sharaadinta maanta ninka la ilaahdo goofro kale in la dhigaystaba maanta kale wallahi maaha waayo goofro waa dadka sheegay boqoladan u bixiyay ilma nabi nuux nabi nuux inkiisu waati markii ummad arag la rogay buu ahbatoonta sawful marka shurmay haba burtana fulaya tan markii dambana biye ba qaaday maaragtay ilaahayna waa ki kuurdee halkaaga ma war goofna ma goofna soo saaray isbedel ku sugeeyaa dadka war ma sugeeyaa kan mareegta ka dhigtay saaxibka laariyo hortaan midan ku sugeeyaa sidoo kugu soconaya maanta uu kaadinayo saaxib ee waad ugu soconay laakiin midan ku sheego horta meesha dheel yar tira yar kar bashii ta ma loo arkay samayay may may waa may ugu soconiga aanu arkay aniga habeenay dhar waa lagu soo saacadi ma waxa ku sheegaya laakiin meeshan magaalada Buur ma leedahay imi Maxamed joogo ku socday ma aragtay anuu boqolkiyo boqol waxaan hubaa inuu Muuse soo noqonayo ma aragtay waana wal loo wada joogaana ma aragtay waa loo wada joogaa marka maanta baashu dhamaato maanta waa lagu jiraa laakiin maanta dhamaato maanta san iswaraysanayna ku soo niyo horta inaad ruud mahsantay de Muuse hadduu arko ku soo baxo habka aan xitaa doorashada dimuqraadiyadda wax lagu dooranayo dhib ma laha ee Soomaaliland iyo abeed unaysa waa kuwa nimanka odayada abtiyada ya reer Soomaaliland waa kuwa yiri war bulukaad iyo joojiya anagana waa kuwa yiri war bulukaad meesha burburinay burta ka soo dega Muuse yiri umad laga qabanaya waa halka maanta maraysa day horta xaqligii maalintaas maanta buu joogaa hadii khaladaacay kuun baa lagu kala baxaya ee dadkan
إلهي وحكومة نستعقل يا مسكع على هذا بورا منا وضدك عقل قلوب بكمديهين وضدك كم خلي هذا أساس بيوهاي ما هينا نكو أمانة نيجي ندك الكلام باركتك عقل بديينك لكن وضد ما نت اللوب بهي هي فكرة مسكع لوراش نكو فقر غير بورا بفهم إيش نما كان نتوكلنا هاي توهير شمال وضدك لحش على ذيك هاي ساك هاي سو وضد كودي مركا أدر تدك عقل قال هذا ولتشوفه وحيدا فهم إن هذا مسويدينه ماشان إلا بالبادية أي ضدك أوله ديو وسوق أتنكبه ولا ساك وسوق ده قار الله يهد قرع العون تاجيهين يقبلان أي دوني يعني مركا أك ماشان نين الله نين كي دوني يكيد دي ديوبه ورسومال لاندت كذي أي بالبادية يجيب مغينة يا أك إلهي سبحانه وتعالى وقرع درم بالدليس لكن بالبادية شجية وضد كانوا وضد كانوا بالباديان يضل كانوا يقول تلاجلين إلهي نوحي ونكسد فوالله قبتها marka kan xog nafta waa baan anigu leeyahay maanta een cunaha leedan hayaa ninki Soomaaliland diidano keenan cunaha la qabteen aan dhinac uu wax ka keenaya marka reer Soomaaliland waxa leey waa bal ka durka day waxa dhinacyada ka soo boodaya yana idin maarak yaa leeyda sareeyay idin kuna ka durka war gobnimin iyo khair baan taaganayna maanta ninka Musabbiix la yiraahdana iyo nimanka heega la yiraahdo oo la socday isaga wax Alla wixii raaciya day waxa weeye way ka xirantay maanta ugu dambeysay ilaa inta meelaha cod furayeen aan codku noqon ku bixin ayaa toobada ugu dambeysa ilaahay uu noo dhaafinaya asagana marka waa dadkan aan la dhageysan idan kula waxaan leeyahay energy iyo waqtiga iska qaadanay cambuuladeena iyo mufadeena iska haysta wixii maarak doonayeen inay fowadayaan qofna waradu ma taa waxna rasaalkii ina nabi nuux aad maraysan iyo ilaahay maaragtay allah ku gargaaro urniyo laari aanu ma soo socdo hadda xitaa meesha timaadiin maaragtay mucaaradka mucaarad ugu xunbaan inagu noqonaya niman kaabtiyaashayna ma aragtay maxayda oo soo ma aragtay maxayda soo raran leeyahay walaal shan taas sanayni inay daqiiqay baan ku leeyahay inayna meel inay soconaysa shaqayni baan ku leeyahay waa iska wareereysiin urka laakiin anagu muusan ma aragtay la jirnaa niman ka jaarkeegan la jirnaa maxamed iyo codma maxitaa codad ma haystaan ma aragtay buur ma cid codad ka haysto wala yaqaan ma aragtay urka nimankaas way soo baxayaan shalay toole waxaan arkay xitaa qaar ka sii cabanayo aajin ba ka arid iibsanaya xitaa qaar laba arkay shalay toole dhageysanay galabtii maaragtay marka waa la eegayaa maaragtay ciyaartu kubadda maanta waxay taalaa maaragtay waa raad ninkii ma shoo dhiibay oo maxay go farmasho lagu sii fasaxay walaariyo hadii bidkeed la yaabti hal minuut inoo si maamul meesha dadka dadka u sii hal minuut oo xawan yara wada gacanta waxa jiraa abar jacladu kaaba la soo saaraya markay maqasho moogta aad buu farxaan mise kale maar laari waxaad nagu cilisaa dadkii codaynayay waxaan niicday naga dajiyo dadkii codaynayay sheegay xaday codayeen goobtay ku codayeen arimahay nagu cilisay qofkan naga dajiyay billahi calayk dadkan qalbigu xanuun leh waxa samaynay waxaan leenahay soo dhawaada goofaroon in aad er maanta aad baan ruuxaan u farxsanahay oo maale farxad leh de ilaahay mashruucinta rabalaan tixraadiga ku xiri karmayno in xitaa qaar baa ma kala iska naaro ku tagaad ugu salaadnaad taa ku marka la naaratiin matiid marka ayaan u si kala ku qabannin saaxiibka baa tahay annu aan ilmaad arna baa taa saaxiibka deena la jooga naga dal ka raar bishka war soo dhawada reer Soomaaliland Cabdiraxmaan ku soconaynaa in aad armaya waxa jira walaal de dad badan baa jirayno oo wadankii jooga oo warkiina siinayay de sheedan ka tan yaga soo dhaxay galay oo xeer ku soo diiday marka aan dadka raadiyo qaabkay u codeeyeen ilaynagu ma joognay maanta inagu inaga meelaha iska joognay maanta waxa ku ma inoo weydiin qof walba wadanka joogo soo dhawo qof walba isaga iska soo qabsanayay mowti laba saacadood baan dhigaysanay dadku soo codeeyeen iyo xisbiyada iyo maayo soo dhawo dadka soo dhaweeya dadkaas inuu soo dhaweeyna ninkan weyn inuu xitaa naarnay inaga tagi maayo adiga arka waa jiniis iyo weeyaan laakiin laariyo saaxib soodiga ii sheegay waan tagayaa soodiga ugu yidhi mid ka qaracan naga daay kan ugu qaracan yahay hadhow toola hadii laga badiyo uma garanayo ma aragtay kan yaa duub si qaracan yahay todoba afar sano halkan ka qeyliij waraan noqon gacanta iga dhacday gacanta iga dhacday soo qabay soo qabay niyo dadka wadanka jooga codaya soo qabo anigu waxaan oran laawniin dadka reer Soomaaliland maanta waxay guteen waajib natiijada way sugeynaa laakiin waxa ajiiba sawirada odayaasha dhaqtarka ka soo baxayay pacemaker kaas walaal waxa jira ninka titers iyo gabadh miyey umushay samay umurin waxa la dhinac wadaa waxa ku rakibeen wuxuu ahaa ii sheeg bahal shabaab la dhinac wadaa gacanta kaga jiray marka waa qurux weeyaan dadku inay exercise gareeyaan dimuqraadiyadda anigu arrimahan aadka idealistic baan ahay anigu xagaas qaabkaas aad iyo aad doon soo dhaweynayaa arrinta indhuhuna wayba iga yaabisaa anigu waxaan israhaa arrinta indhuhu shaqayn mayso inankii markii dhawayna waan iga weydiinay waayo adduunkama maba jirto meel noocaasoo kale doorasho loo galaa xataa wadamada horumaray markaad meesha tagtay ID card-kaad dhiibaysaa
listigana wad ku listigaa lagu raadinaya dhag iyo wax lagu leeyahay bahalka isha saa saaraysa mise computer ku kasoo boodaya Ridwaan Maxamed Cabdullaahi oo ayaa kasoo boodayo numberkii uu sii sheegay sidii uu ku sheegay ajeeb weeyaan waxaan aanuma yahay waxaan baahdo inay rafadeeyaan ma noo intii gacanta ku raadinayaan qofka magaciisa midalan ama numberka kaarkii waxa marka aniga oo yeen jamhuuriyadu way barakeysan tahay aan waxaan aad iyo aad noogu faraxsanahay inay dadku isbeddel u codeeyaan inay diidan ereygaasi waa muhiim ereyga uu dhinaca laa weersamana uu yiri maanta dhawe dadku waxay cadeynaysaa inay nool yihiin damiirkoodu nool yahay waxay u tahay cifro waxay u tahay xataa hadii la doorto cirayo ay imanka soo baxo oo cod badan la siiyo way fahmayaan nimankaasi codka inaanay dadku iska bixinayn inay waxay codka sababtay u bixiyeen ee sababtay muuse ugu diideen sababta ay nidaamka ay uga soo horjeesteen marka iyagu qudhooda iskaabinaya dadka ka xishoonaya dadka ixtiraamaya Soomaaliland waxaan aragnay in la ixtiraamin dadka caqligooda lagu ciyaarayo loo hanjabayo muxuu hayay laga soo qaaday inayhiin dadkii saxaywaanku kala loo dhaqma arrimaha noocaas ah waad baan uga soo horjeedaa dadka Ilaahay ba karaameeyay binaadanka waa inaan laga qaadin qofka karaamada uu Ilaahay siiyay adduunka korkiisa waxa saaran waxa ugu karaaman badan insaanka weey binaadanka weey waxaan Ilaahay ku karaameeyay aqli marka inaad caqligooda caydo inaad u hanjibto inaad iriyato inaad taa inay diidan oo afti ku diidan inay dhaxdan maya kuwa soo socda xataa imanayaba marka dambe iska ilaalinay oranayo war dadkani ma aha si muumoodayna ma aha waa garanaysan dariiqayna marinaya marka I hope in muxuu haa isbedelku in kale dhaamo sabiixin xara shacab ku dhacdo oo muxuu hayay dadku ay ugu codeeyaan si xoog ay ugu codeeyaan si kuwa waxa la yiri wiisha gowrac miyahayd socodka ku qoos qaatay maamahay mise saca gowrac wiisha haa ma wiisha gowrac socodka ku qoos basaas ku cifra qaatan baa loo jeedaa marka in isbedelka aynu muxuu hayay dadku ay u codeeyaan inaanu jirin wasiir da u haysta dadku inay yihiin maato aan waxba kala garanayn oo caayayeen TV-ga soo fadhiisto aflagaadeynaya dadku ay weyneeyaan madax dhaqameedka haldoorka ummada inaan la hoos loo dhigi karin ay yihiin dadkani dhaqankoodii iyo dadkii ay ab iyo isir ay ixtiraamiyeen iyo weyneeyeen inaan loo hanjibi karin aan la xiri karin in dadka xasaanada haysta ummadu ay cod ku dooratay aan la iska xiri karin inta garoonka laga qabsado waxaynu kala dooranaynaa waxa weeye dadka Soomaaliland maanta waxa kala dooranaya waa taa weeye waa inay dad xor yihiin oo muxuu hayay ee xumaanta iyo sumaanta kala yaqaan ama inay yihiin dad foorara oo qof iskaga duceeya qaayidkeena raximahullah qaayidkeena wuu wanaagsan yahay aabu inuu yahay waxa ayna shubaan oo noqdaan dad aan muu ahoon waxba dhaamin xayawaan marka codku maanta halkaas u yaalaa laakiin dadkii codeeyay inoo raadi gacanta soo taagta walaalayaal dadkii maanta codeeyay oo cidda u codeyseen goobta ka codeyseen arrimaha halka ay ka wadnaan haasantii haddoo maasta Cabdiraxmaan waliba wax soo dhaweynna barwaaqo barwaaqay soo dhawo dad dalkii ku tiib meeshaas ka joogtid iyo xaaladda ku sugan tahay nooga soo war barwaaqo mana maqlay waan salaamay dhammaantiin wadankii baan joogaa nabad baa lagu codeynayaa inta hadhayna nabad baa lagu codeynayaa wax dhibaata ma jirin qof kastaa wuxuu ku mashquulsan yahay safkiisa siduu u heli lahaa u geli lahaa sanduuqa u soo taabo qof kastaana wuxuu ku mashquulsan yahay un codeynta wadooyinkii waa cidla meel la istaagaya ma jirto kii codeeya xataa wuxuu fadhiyaa meeshii lagu codeeyo dadkan codeyn buu caawinaya markaad gashaan sidaa u codeeya saa sameeya xariijinta halkaa gaarsiinina halkaa kale gaarsiinina khad baa lunaya farta xisbiyada warqadaasaa lagugu dhiibaya iyo ururada musharaxiinta warqadaasaa lagugu dhiibaya sibaxan baa loo codeynaya maasha allah nabad iyo nabadgelyo iyo magaalada baa joogtaa barwaaqay walaal magaalada baa joogtaa Hargeysa ka codeyn Hargeysa hadii waxaan ku weydiiyey barwaaqay maanta Hargeysa waxa jiray goobo aan markiiba la furin oo waqtigu ka habsamay haddana dadku waxa la yaab kal haddii dadku may cadeysnayn may qeylinaynin may mudaaraadin run ahaanta way ka xumaayeen inay soo habsanto way sugayeen inkastoo deel uu ballan qaaday gudiga commissionka oo maaragtay doorashooyinku ay yiraahdeen ilaa ay inta qof taageen meel lama xirayo taa laftada bal ka warran arrimaha walaa way jireen waxa dadka qaar goobta ku qoran waxa ka imanayaan magaalada koornaheeda kale oo dadka waa la isku sidko waa la isku dhafa tikeenisa yar habsan kuna maataa commissionka iyo haday habsamaan dadka badanaa muraaqabintu way sii joogtahay lala habsamo sanduuqyada dadku waxay la aaminsan yihiin ee aanay la qeylinayn waxay diidayaan rabshada rabshaduna waxay ogaadeen inay codkooda khalkhal gelinayso sidaa daraadeed way fadhiyaan markii lagu yiri waad fadhiyaysaan oo ilaa qofka ugu dambeeya halka codka diibanayo meeshaas oo marnaatay mooyo lama xirayo
qof kasta dhagax xun buu soo jiitay iska fariista ama geed yar buu hoos fariista waxa kala ajiibka waxa weeyaan dadkii waxa lagu oranayaa way fahmeen in buug laga yeegayo dadkii waliba buugana alfabetic looga yeegayo marka hore ba alfabetic inoo habeeya markaas dadkii soo habeeyeen a b c d ama ba ta cha ha waxa tagaysa safkaaga iyo hadad ba ama ta ama cha ama ha ahayd dhowr qofba ka horeeya safafka qaar ee Soomaalida oo kale waxa u badan yahay wada si moogta caashay cabdi meedhan caashay cabdi iyo wada buuxaan arkaysa safafkooda marka wallahi waa cajiib doorashadani waxa la ogaaday qofka gala in loo baadhayo marka waxa la imkeen sii habayno oo safka eeda qofka ka dhaqaaqo biida qofka ka dhaqaaqo siida qofka ka dhaqaaqo dhiida qofka ka dhaqaaqo markii baa taas qofka wada gala marka tacjiibka ahi waa taa waxa la sameynaya alfabetic waa la isu taagay si yar waxa uu socdaa habsameeya qofku markuu galo markiiba alfabetic baa lagu galayaa C ba loodanaya beejiska C daal tagaya waa laga soo saaray B ba loodanaya beejiska B daal tagaya waa laga soo saaray daqiiqad isagoo ku jira qofku daqiiqad ayaa laga soo baxaya marka takeentay inay feejignaada waxa weeyaan codkoodu waa khalkhal gelaya wallahi wadiyaabaysa dadka waaweyn ba qornay aamaamo wan codayna inay la caawin tagnaana nabiye toban iska soo qadayaan iska soo qulacdan iska soo nusaacayaan iska tukadaan bay qoranayaan waxa u dhan ma joogayna marka dadkii baa maashaala nabadgelyada iyo qalalaasi aad uga feejigan sanadka oo waxyaaba cajiibkan la yaabanahay baanu say u samrayaan dadkii u taagay ما شاء الله برواقي برواقي ولا حكي إن كمبي عارس بايومتريك سدو شقيني يا مرك عندها لغو صارو سيدة إتين أختين تلك بخاصة مركي ولغو بروسس كريو بلطانو فافا هيورا مرك سوق بشي كار تاقة توسي سهرتين بكار سيدتي كار تاقة مرك تستيب واحد مرك كار تاقة تستيب واحد دول استاقة سوقف كليس كهيي وقبوك بالها يا موقت حرونتها انت غفك عضيني سوق بوكو قران او كسوران او كاركوت كسوري ومقعدو استحقو قرين حيبايالا marka qofkii liiska haya dulkadiisa magacaaga sheegaysa wuxuu ka bilaabmo magacaaga marka sheegtisaas u raacaysa magacaaga qofkii marka hoos u raaco magacaagi wuu helayaa marka helo biometric baa lagu diraya marka lagu diro indhahaagi baa la saar nambarkaagi baa la sheegayaa nambarka 100aad nambarka 120aad ayuu ku jiraa qofkani nambarkii 120aad already computerka lagu dhufanayaa 120aad uu taagay indhaha lagu saaraya automatic computerki buu ka soo boodayaa marka biometric saas u shaqeynayo maanta waan fududiyay aad buu fududiyay anigu waxaan moodayn cuslaanayo internet iyo wax qaadanayo oo haduu doono cuslayn aad buu fududiyay shanti daqiiqo waa ma codaysay aad ma codaysay walaal haa yaad marka labadii cod siisay su'aashana dadkuna weydiina way saacadii isbedelka ma labada cod ma labada cod baa waa aad baan mid kale sii waxa codku waa si xurriga wax yahay waa mid isbedelka midna hakee isbigaana mid kale ma sha Allah way gubni ma samaysay nader waxaan ruuxan kugu darayaa sidoona waxaan kugu darayaa maanta ku xigeenki kan musabbixi ku xigeenka oo ahaa jooga awdalba maanta wax la yiri labada indhood buu saaray iyo muhiimnimada muhiimniyo oo iriski dabadeedna casaan unba kaga soo booday isagoo qaylanayo marba tuura lagu celiyaa marba tuura markii dambe uu baashay kaar ku dhacay iga turki anaga maan wali kara moog marka iriski ba laftiisi ba diiday nimankana dhaa casaas leh aad iyo aad barwaaqo inaa ruux meesha goobtad ka codaydi eeriyadeed dadku maxay u badnaayeen ma yaani ma isbedelkay u badnaayeen ma madaxaakimkay u badnaayeen siday ahayd iyo diladooda dadka iyo yaadibay waxay u taagnaayeen markaad warwareysad barwaaqo may maqashaa barwaaqo ma joogta walaal maqlaysaa ridwaan ayna ma maqlaysaa nuud alxamdulillaah warneyo maanta waxaan anigu iga yaabiyaan arkay waxaan arkay dad dumar ciyaal wata oo kuwii safka ku jira ciyaalkii u hayaan oo u sii qabanayaan inta meesha gelayso waxaan arkay dad waaweyn oo sidoo cabdiraxmaan cumar dhawid inoo sheegayey waxaan arkay dad kale oo dukaamo iyo waxla iyagu intay isxilqaameen biyo iyo cabitaan iyo cunto iyo wax dadka u geenaya war dadkanu niyo waa dad aan la gaadhin runaan ilaahay daray maryoladan kalena way waalan tahay inay ku darta inay ku daydaan bahayd numi wax la fahmay wax markii mar dhacaan laba dhacaan saddex dhacaan moogtay tradition bay noqonaysaa waxay noqonaysaa wax dadki aaminsan yihin dadku dadku systemkii bay aaminsan yihiin codayntii bay aaminsan yihiin waxay ogyihiin codkoodu inaanu khasaaraynin marka inuu isbedel la keenay bay ogyihiin codkoodu uu micno leeyahay marka saasoo kale tahay qofkii wuu dulqaadanayaa wuu samrayaa idinka nabadii buu ka shaqaynayaa nidaamkii buu ka shaqaynayaa inay dibli wixiisi ugu dhacaan buu ka shaqaynayaa marka in systemka la aaminsan yahay mucaarad iyo maxaafid ba keenaysa joonida intan leegiyo dulqaadka intan leego anugu waan ku bogaadinayaa komishinka doorashooyinka inay kalsoonida dadka sidaasoo dhan u hanteen ilaa haddana siday hawsha u wadaan si cadaalad iyo hufnaan iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo wadar ogolabo ayay u socotaa
waxa jira marka salaahan goobaha dhibaatooyinka jiraano kala ma arqay igmash waxa ka shaqeynaya 13,000 oo qof oo ayaash oo shaqalaaba ka shaqeyn waa 13,000 oo qof oo shaqala in dadka la mobilize effort yani waa waxan waa bilaad migrants 900 oo waxba khaldami kara 900 oo waxba isdaafi karaya waa hal maalin hal milyan oo qof baa cod dhiibanaya yani wa challenge aad iyo aad marka commissionka doorashooyinka qaranku anigu waan bogaadinaya si hawsha u qabteen call center bayley meeshii wax ka xumaadaan dadka shacabka ay wixii karayaan wargelin karayaan wixii hadii beedinkeed leeyo wax ka xumaadaan laga hagaajinayo sidoo kale islaariyo waxa la balan qaaday goobti ama dib u dhac ku yimaado ama si kale ba system ko kale ka yiraa khaldama shaqala wax ka khaldamaan in aan dadkaasi ilaa ay codayaan laga xirin ilaahay may gaadho shada subaxnimada dambe in halka lagu sugeeyo oo la sugeeyo marka anigu waan bogaadinayaa runtii bal waxa soo dhaweynaya suldaanka wayno yimi suldaan adi kariim soo dhawaan ku suldaan waxaan ku dhaafay maanta deewo maanu weyn wad aragtay bismillaahir rahmaanir rahiim salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xaaliga hadda adnaan nadir baad ku salaamay iyo sababa adeer aad ku salaamay adi kariim oo soo dhaw suldaan way dabaatiina aad baan idin salaamaya ridwaan iyo ninka la yiraahdo cabdirasaaq iyo dhammaan khayaar fowdhan waa salaamaya cabdiraxmaan arrida ilaahay uu nabad weeye wanaag fara badan baan idin rajaynaya anigu kolley noorad america waxay noo tahay salaad hore marka haddii alla ka dhigayo xoog badan ma haya laakiin kelmadda anigu halkanan ka oranaya waxa weeye laba qodob uun hal ogaado horta wixii safka ku jira dadweynaha ee weli ee dalkii jooga ama fariintaas haddii alla ka dhicin gaarsiin karaa waa inay codka xusbiga waxaan leeyahay kaasi urur siyaasadeedka kaha waa inuu soo baxaa dalka iyo dadka u baahan intaa ka bacdi sidadee kolleyba sawirka guud doorashadii si habsamayaba uu socotaa waa haddii alla ka dhigayo meelaha qaar waa imaanaya dib u dhac iyo magaciisi iyo odiya waxyaala noocaasa farsamo xumaa laakiin overall hawsha si wacan bay u socotaa run ahaantii sida aan arkayo xalay dhowr jeer baan soo yara qolqolaaliyo soo baraarugay oo haddii aan laga dhigayo odayaasha daadu markay meel soo gaaraan wacdinka waa iska toostoosaan marka kolley ilaahi hadda si wacan bay waxu socdaan arrinta laakiin aan doonayo inaan halkan uga faa'iidaysta waxa weeye ninka la yidhaahdo ridwaano inaynu ka fogaarno waxyaalaha minahwaalka la yidhaahdo ama warxuma tashiilka dadka qaar baa waxay sameeyaan waxba iska sheega halkaasaa waxbaa dhacay hadlaya la boobay wax noocaas oo kalaa dhinac bay eedaynaya marka heedaha iyo najiitooyinka minaawaalka mucaarad iyo maxaafidba waa in laga fogaadaa komishinka doorashooyinka dalka codkaaga markaad dhiibato waxaa mas-uuliyadaaleh loo dhaariyey si dastuuriya komishinka doorashooyinka guddiga doorashooyinka dalka ah marka adigu ha faafinin hawna dabaal degin najiito aadan xaq u lahayn ku dhawaaqisteeda haysna siin hadallada haddii aan ka dhigayo xataa maaragtay quliyaha mucaaradka ka daba tuurka ee madaxweynihii hadeer dalka haddii aan kadhi waqtigiisu uu dhammaaday oo haddana imika ka mid a musharaxiinta iyo xukuumaddiisu qudheedu macno badan samayn mayso waxaa jira wax adallo uun jees jees noqonayo magaciisii haddii imika qulyaha mucaaradka guushiisu tiriyaanoo hebel tegiyey waa laga badiyey waa magaciisii waxyaalaha qaar dadka qaarkood meelaha ku qorqorayaan waxbay noo tari mayso waxaa wax inoo taraya inaynu dhammaanteen isu hambalyeyno ninkii soo baxana la taageero madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland waxa noqonaya ninkii shacabigu go-aamiyo waa in la taageero oo lala shaqeeyo isnao wax diyaal ka dhigaya u shaqayn doona dadka reer somaliland oo dhan marka wararka culimmadu waa kasii digeen ganacsatadu waa ka digeen waxgaradkao dhan waa ka digeen arrintaas najiitada doorashooyinka haddii aa laka dhigaya dhinac walba waa in loo daayo hadday tan xusbiyada tahay iyo hadday tahay ta madaxweynahaba commissionka oo guraha loo daayo ha faafinin waraadan wey one single word ha ku darsan haddii aa laka dhigaya outcomeka doorashada ilaa iyo inta commissionka doorashooyinka ku dhawaaqayo wixii dadkii soo wareysanaya hoos waxay isugu sheegay iyo waa meesheeda laakiin looma baahna in maaragtay laga hordhaco najiitooyinka doorashooyinka dhinacyada kala duwan ee tartamaya sababtoo taasi waxay keenaysaa in warar ay been abuur intay suuqa soo galaan faafaan oo qolo waliba dhinaceeda u faafiso marka arrinta aad iyo aad baan leeyahay looga taxadiro dalkana hala foojignaado sidoo kale marka garabratada loo yahay xilliga maaragtay maqaaribta lagu jiro dadka oo dhani hawleysan yihiin waxa suurtagala inay
عدو صور دحرا عان أما هاي رجال ويران حتى توب منه كبه حل قرن كلا واحد ويضيع أيو كفاية ليستا مركا أبني قدها يدفع حدودها بقى الله يضاليه من نمدى دلك إننا الله يضاليه سمعنا لأنه يقول إيسان إيسا إلى هيدمكي يضعوا من إيسان قوش أبوين واحد ويضار شهرية حرارة إنه دلك أكد عضا قوش أبوين إن فلينا واتاسوي ورشب وروح مدن إن عضا واتاسوي ساكا واحد عركا هو يوين هادو داوين يضد الحالة ودرشة ذاك قيب قرأي واحد عركا هو يوين دلن يرا ويلمهو دي دكتا كستا وخديال كدقى يو safkana dhinac kaga jira dhinacna ilmahoodi ka dariyo iyo naaska siinay qurux weyn wariiba waxaan runtii si gaar ah isoo jiitay hablaha Soomaaliland da kasto yihiin sida ay diyaar u yihiin in ay